kusoo dhawaada warka habeenimo ee Calan Sida Media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar gumbeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeen ahad ay soo galeyso qodob xasaasi ah ayaa inoo soo socdo fadlan nala joog adeen xoogan oo la helay isku dhac ka dhashay lacag malaayiin dollar ah oo la rabay in laga qaado shirkadaha isgaarsiinta isla markaasina khilaaf xoogan ayaa waxaa soo gal dhaxgal wasiirka boostada qeyre iyo madaxweyne farmaajo iyadoo la soo gaaray xilligii kala guurka iyo isku diyaarinta doorashooyinka qaranka ee ka dhaca Soomaaliya ayaa waxaa bilowday sidii caadada ahayd boobka loo geysanayo shirkadaha ganacsada ee Soomaaliya isla markaasina haba u badnaaday kuwa isgaarsiinta waxaa isku dhac ballaaran uu ka dhex qaray wasiirka boostada Cabdi Canshuur oo ka amar qaadanaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre iyo guddoomiyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Roble oo ka dab qaadanaya xafiiska madaxweyne farmaajo waxaana isku dhac labadaasi mas-uul uu ka dhashay bixinta ruqsooyinka shirkadaha isgaarsiinta sida Hormuud Somtel iyo kuwa kale intaa ka badan wasiirka boostada Cabdi Canshuur ayaa rabay in lacagaha la qaadayo ruqsadaha laysanka ah ee shirkadaha isgaarsiinta ay ku dhacdo koontada wasaaradda boostada taasi oo uu amar buuxa ku bixiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre sida ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre u sheegayaan Calan Sida Media warbaahinta Calan Sida Media oo heshay shaxda qiimaha lagu siinayo ruqsadda shirkadaha ayaa waxa ay u qoran yihiin sida tan shirkadaha isgaarsiinta telefoonada ruqsad 5 sano ah waa $5 milyan tirada shirkadaha isgaarsiinta ka diiwaangashan wasaaradda ayaa la sheegayaa in ay yihiin 6 shirkadood shirkadda isgaarsiinta internetka xawaaraha dheer ee fiber optic ruqsadda $4 milyan ayay bixinaysaa shirkadda isgaarsiinta telefoonada ruqsadaha 5 sano $1 milyan ayay bixinaysaa shirkadaha isgaarsiinta raadiyaha ruqsad 5 sano ahay $500,000 ayay bixinaysaa shirkadda isgaarsiinta bixinta adeegyada TV-ga 5 sano $500,000 ayay bixinayaan waxaa ka dhashay khilaaf aad u xoogan oo ka dhexeeya agaasimaha hay-adda isgaarsiinta iyo wasiirka boostada taasi oo la rumaysan yahay inuu isku dhacooda u keeni doono in shirkadaha aanay bixin lacagaha tirada badan ee la rabo in looga qaado bixinta ruqsadaha ay ku shaqeynayaan isla markaasina taasi oo u muuqata mid ay tahay in la musuqmaasuqayo shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa bixin wax canshuur ahi waxaana la sheegay in sanadkii ugu yaraan loogu baahan yahay inay bixiyaan adduun dhan ilaa $200 milyan Mareykanka ah oo canshuur ahay balse taa beddelkeeda ay bixiyaan keliya laaluush ay siinayaan madaxda sare ee dalka iyo wasiirka markaasi ku magacaaban wasaaradda hase ahaatee khilaafkan ayaa cidka isku sii shareeray isla markaasina waa xilligii kala guurka ahay oo la doonayo in ololaha doorashooyinka lagu galo lacagaha intaa la eg sigasabaate wararkayn xiga ayaa kusoo dami doonaa fadlan nala joog dhinaca kale xog xasaasi ayaa suurtageliyey sii dayntii wariye coldoon ee maanta la deeyey wariye cabdimaalik muuse coldoon ayaa maanta dib u helay xorriyadiisii muddo badan oo ku xirnaa gudaha soomaaliland kadib dadaallo badan loogu sameeyey sii dayntiisa isla markaasina ugu dambeyntii la sii daayey sida ay ogaatay warbaahinada qaar ayaa sii daynta wariye coldoon ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay beesha caalamka gaar ahaan hay-adda caalami ah oo muddooyinkii u dambeeyey soo saaraya baaqyo culus oo ay ku dalbanayaan in dib loogu soo celiyo xurriyadiisa sidoo kale waxaa dadaallo lagu sii daayay coldoon ka qayb qaatay mucaaradka Soomaaliland kuwaasi oo xukuumadda Muuse Biixi cadaadis ku saaray sidii loo sii dayn lahaa wariyaha oo lagu haystay eedeymo ay qareennadiisu ku tilmaameen kuwa waxba kama jiraan isla markaasina baal marsan sharciga Soomaaliland muddooyinkii u dambeysay waxaa si weyn u socday olole iyo baaqyo kala gedisan oo lagu xoojinayo dadaalada lagu dalbanayo inuu dib u helo xurriyadiisa kuwaasi oo ugu dambeyntiina maanta uu miro dhalay isla markaasina bannaanka uu leebta ku cabaya wariye cabdimaalik muuse coldoon ayaa saaka xabsiga laga sii daayay muddo ka badan sanad oo ku xirnaa kadib markii uu madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi u fidiyey xafiis oo muddo badan ka dhaga adeegayay isla markaasina uu iska indhagatirayey wariye coldoon ayaa waxaa horey loogu soo eedeeyey inuu qayb ka noqday falal ku liddi ahay madax bannaanida ay ku doodo soomaaliland iyo eedeymo kale oo la xiriira sumcad dilka iskuulka mareykanka ah ee ku yaala gudaha soomaaliland oo lagu magacaabo abaarso wariye cabdimaalik muuse coldoon oo sidoo kale ahaa samafale kaalmeeya dadka tabaalaysan ayaa maanta dib ula midoobay qoyskiisii oo muddo badan ka maqnaa islamarkaasina 400,000 oo soomaali ayaa aad ugu faraxday sidoo kale dad masaakiin aha uu soo gacan qabtay ayaa aad u ilmeeyey islamarkaasina ku farxay si kastaba ha ahaatee cabdimaalik muuse coldoon ayaa caawa familkiisa si toosa ula hoyanaya xildhibaanadii ku buuqay maanta madaxweyne farmaajo oo ka hadlay sababta ay ku buuqeen isla markaasina war xasaasiya ka soo saaray qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ee abaabulay buuqii ka dhacay maanta ama lagu furay madaxweyne farmaajo ee ka dhacay furitaankii galfadhiga labaad ayaa ka hadlay sababta ay ku kaliftay inay tallaabadaasi qaadaan isla markaasina ay ku buuqaan madaxweyne farmaajo
xildhibaano oo warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho ayaa ku eedeeyey madaxweyne farmaajo inuu hareer maray qodobadii laga sugayey in uu ku hadlo isla markaasina uu ku tuntay dastuurka dalka u yaalla maadaama uu yahay madaxweynihii dalka xildhibaan xasan yare oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa yidhi madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay in dastuurka la jibiyo oo baarlamaanka la burburiyo iyadoo iskuul booliisiya lagu shiri la'yahay amni darada jirta awgeed ayuu leeyahay doorasho ayaa loo dareerayaa islamarkaasina shacabka ayaa wax dooranaya xildhibaan xasan yare ayaa intaasi ku daray in sababta loogu adkaysanayo doorasho qof iyo cod ahi ay tahay wakhti lumis ujeedka ka dambaysana uu yahay in muddo kororsi lagu xaqiiqsado islamarkaasina ay wakhtiga kororsadaan isagoo aan ka hadlin amniga dalka isaga oo aan ka hadlin dhaqaatiirtii lagu xasuuqay gololey isagoo aan ka hadlin arrimaha dastuurka arrintaasi ayay xildhibaanada aada u dhibsadeen iyo ciidamada itoobiya ka tirsan ee lagu daadguraynayo maamul goboleedyada qaarkood ayuu yidhi taasi ayaan maanta buuqa ku furnay madaxweyne farmaajo waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha uu dhaqaalihii dalka iyo ciidamadii qaranka u adeegsanayo inuu ku carqaladeeyo maamul goboleedyada dalka islamarkaasina ciidamo itoobiyaan ahi aan sharciyaysnayn dhammaantoodba oo kusoo qulqulayo dalka soomaaliya dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo baarlamaanka ka codsaday maanta in muqdisho ay madalaad ku yeelato aqalka sare madaxweynaha maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa maanta furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka kaasi oo ah midkii ugu dambeeyey ee ka hor inta uusan dalka isbeddel gelin wuxuuna kaga faa'iidaystay inuu jeediyo codsi ku saabsan maqaamka magaalada muqdisho buuqa kadib ayaa madaxweyne farmaajo loo ogolaaday inuu khudbadiisa si toos usii wato madaxweynaha oo markii hore qalalaase la geliyey khudbadiisii ayaa helay fursad uu hadal ku jeediyo wuxuuna labada aqal ka codsaday in magaalada uu ku dhashay la siiyo matalaad ay u qalanto islamarkaasina si toosa loo soo bandhigo labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya waxaan maanta usoo jeedinayaa codsi madaxweyne waxaana rajaynayaa inaad iga aqbashaan iguna taageertaan oo igu sharaftaan si aan u wada muujino tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno muqdisho waan wada jecelnahay si gaar ah ayay meel iiga taal waana ku dhashay luuqluuq ayaan u aqaana waana ku koray fadlan igu raaca inay aqalka sare ku yeelato caasimadda muqdisho matalaada ay mudan tahay sidoo kalena muraayad ugu wada noqoto dhammaan shacabka soomaaliyeed ayuu yidhi madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo madaxweynaha khudbadiisa aad ayaa loo sugayay wuxuuna aad u sharaxay guulaha ay gaartay xukuumaddiisa oo ay ka mid tahay fursadda ay siisay ra-iisul wasaaraha dalka ra-iisul wasaare xasan cali khayre ugu dambeyntii madaxweyne farmaajo wuxuu ku dhawaaqay inay ka go'an tahay xukuumadda inay doorasho ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay islamarkaasina aan laga dibdhacaynin dhinaca kale soomaaliya oo ku dhawaaqday 100 qof oo laga helay caabuqa 19 dad cusubna ay u dhinteen wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa xaqiijisay in maanta guud ahaan dalka laga helay 85 kiis oo cudurka caabuqa 19 ahi wasaaradda ayaa sheegtay in dhammaan maamul goboleedyada iyo maamul goboleed iyo gobolka banaadir laga helay kiisas cusub oo caabuqa 19 wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in somalilan laga helay 29 qof gobolka banaadir 19 galmudug 17 jubbaland 14 koonfur galbeed 5 iyo hirshabeelle oo hal ruux ahay 13 ruux ayaa ka bogsatay xanuunkani 24 saac ee lasoo dhaafay waxaana u geeriyootay ayaa layidhi 3 qofood tirada guud ee kiisaska caabuqa 19 ee dalka ayaa iminka cagacagaynaya 2289 tirada bogsashada ayaa gaartay 431 ayay gaartay halka tirada guud ee dhimatay ay gaartay 82 ruux isku soo wada duubo dalka ayaa iminka laga dareemayaa in wax yar oo iminka labadii maalmood uu hoos u dhacay oo iminka kor usoo kacay.